hanti dawrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa maanta soo qaban qaabiyay toobar loo qabtay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda kaas oo ku saabsanaa nidaamka baarista musuqmaasuqa ujeedka toobarkani ayaa waxa uu ahaa sidii Soomaaliland sanada 2020ka ay adduunka kale la jaanqaadi lahayd nidaamka baarista casriga ah musuqmaasuqa ugu horeyntii waxa halkaasii ka hadlay Xasan Faarax Maxamed oo ah xiriiriyaha dib u habaynta xisaabaadka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland iyo masuuliyiin kale hagaha baarista maaliyadda oo ay soo sameeyeen ama qabyo qoraalkiisa koowaad uu ka yimid xafiiska hanti dhowaha guud iyo la taliyayaasha la shaqeeya ee mashruuca BFM ku qataageeyo hagaasi waxa uu dejin doonaa ama uu waajibin doonaa habraacyada xafiiska hanti dhowaha guud oo uu raaco ama maqo waxa uu sameynayo baarista awalkii hore xeerkii baa inoo jiray hanti dhowaha guud oo xeer casri ah oo la jaanqaadaya nidaamyada caalamiga ah iminka waxaan u fadhinaa inaynu maanwalkii koowaad aynu sameyno ama hagihii koowaad hagayaashu kanu ku koobnaan maayaan hagayaal kale oo saddex ah ayaa daba socon doona sidoo kale waxaa jiri doona hagayaashaasi in lagu tababaro dhammaan ilaha ay khusayso dhan ujeedada aynu ka leenahay waxa weeye in baarista uu sameynayo xafiiska hanti dhowaha guud uu noqdo mid madax bannaan mid sugan mid leh qiyamkii iyo mabaadiidii looga baahnaa oo la jaanqaadaya nidaamyada caalamiga ah hagahan maanta aynu halkan u fadhino gurfeyntiisa ama falanqayntiisu wuxuu waafaqsan yahay nidaamyada caalamiga ah ee baarista loo sameeyo ee ay dejiyaan guddiyada dejiya nidaamyadaasi ama hagakaas habsimo iyo golaha xisaabiyaasha ee caalamiga ah dhammaantood buu waafaqsan yahay standardskii baa ku dhan waxaanu filanaa wixii ka dambeeya sanadkan ama bartankiisa marka tababarka ay qaataan shaqaalaha xafiiska hanti dhowaha guud in baaristeennu iyo warbixinaheennu ay noqon doonaan qaar waafaqsan ama la jaanqaadaya nidaamka caalamiga ah ee baarista loo sameeyo oo welibana nooca aynu qaadanay westminsterka loo yaqaano ah ama marka la kala qaybiyo hanti dhowrka qaybtan ku salaysan maamulka ah waxaan filayaa muddadaa kooban inaynu wada joogno inaad si fiican u gudageli doontaan falanqaynta iyo gorfeynta hagaha islamarkaana maxsuulka ka soo baxa iyo faalladiina iyo waxyaabaha kale ku darasaanba ay muhiim u noqon doonaan in hagahaasi noqdo mid aynu inagu leenahay waxaan doonaa inaynu talano shaar ina leeg kii adduunkana waafaqsan lana fulin karo marka muddadaa kooban waxaan filayaa inaad xoog iyo waqtiba aad gelin doontaan runtii maanta waxaa farxad inoo ah meel aynu ku soconay inaynu soo gaadhnay oo aynu in badan hiigsanayna in maanta halka aynu joognaa ay tahay meeshii in badan maskaxdeenna ka guuxaysay riyadeenna ahayd innagoo rajaynayna inaynu horena uga sii gudbi doono ujeedadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu ka baxno nidaamkii ahaa inaynu seynu doonayno baaris u samayno inaynu seyn doonayno wax ribood garayno dadaalkii shaqsiga ahay la waday inaynu ka baxno aynu marno waddo la isla yaqaano adduunku inala garanayo oo waxa ka soo baxana lagula akhri karaayo run ahaantii manwalkan samayntiisu mudday soo qaadatay raadintiisa haday tahay sidii loo samayn lahaa diyaarintiisa haday tahay ku talagalkiisa haday tahay mudday soo qaadatay maanta waxaynu u joognaa inaynu isla eegno siduu inoo anfacayaa maxaa ka khaldan maxaa ka saxa inaynu rogrogno maanta waxaa loo baahan yahay markaa ka qaybgalayaashu maadaama uu ku xidhan yahay mustaqbalkeennii shaqo inaynu maanta ka fiirsanno wax kasta oo ubucda manwalkaa ku jira waa la qaybqaybiyey qolaba in baa layidhi soo eega haddana waynu isu wada nimi si loo wada eego si aynu uga saarno wixii qodaxeeha ku jira ee hadhow inagu soo bixi doona waynu ognahay wax kasta markuu practicali loo fuliyo waxbaa ka soo baxaa intaynu qodaxda ka sii guri karno inaynu maanta qodaxda ka sii gurno dabeedna aynu ku hawlgalno sanadka 2020ka fulintiisa innagoo waafajinaynaa istaandarada adduunka u yaalla ee adduunku inala garanayo